xisbiga mucaaridka ah ee wadani ayaa munaasibad soo dhaweyn oo si heer sare loo soo agaasimay u sameeyey taageerayaal ku soo biiray xisbiga oo ka soo jeeda degmada axmed dhagax ugu horreyntiina waxaa halkaasi hadalo mahadnaq u badan ka soo jeediyey taageerayaashii ku soo biiray xisbiga waxaana sheegeen siday ugu faraxsan yihiin ka mid noqoshada xisbiga mucaaridka ah ee wadani soo noqonaya in la sheeganayo magaceenna ama kulmiye u leeyahay iyo reer hebel bay la sharay madax baad ay naga joogtaa xisbiga kulmiyeha ilaa hadda may keenin wax dadka qanciya ama madaxdeenna qanciysa waxaan u sheegi lahaa qolada kulmiye iyo musharaxa muuse biix cabdi guud ahaan beel weyn taara ay go'aansadeen inay u codeeyaan xisbiga wadani kulmiye anugu waxaan ka mid ahaa raggii aasaasay reerkeennu kulmiye marka la yidhaahdo waxaan khasaare ahayn kama joogno toddobadii sannadood wixii mashaaric la bixinayay waxaa jirtay maalina weydo idinkaba waa tii waxoogaa meela lagu ururiyey oo la yidhi waxaa tiraahdeen bee subeer cilmahay waxaad nahay kulmiye waxaad leenahay beene run waa taa runtu waa taasoo subeer cil maanta kamay joogaan wixii laidin sheegayo hore waa been maanta wadani bay joogaan ballo waxaan ugu qaaday inaan 3000 ee odeen kulmiye u raray inaan wadani u leeyahay markayna maqleen xafladeennu iyo sidaynu u ogaamayna maanta iyaduna udheela kunka soo jeeda ayay karaysteenoy dadkii soo barayayaa ma taasa aynu isa siisan kartaa wadani baynu nahay dhiigeenna iyo dhuuxeenna waa inaynu shubnaa waa inaynu maalgelinaa waa in cilkii dhulku si dhegaystaa kambaynti baa bilaabaya waxaynu iskoognahay oo beesha ku tashatay inaan iyo oday iyo islaam iyo cid walba iyo hooyaba inaynu taageerno xisbiga wadani madax doonaya ee soo diraya mar banni waxaa leeyahay fagaaraha kaalay leeyahay guushu kuma jirta shaki xisbiga maanta aqlabiyadda dalka oo dhan haysta waa wadani maqlayse afar nin oo dilaaliina ayaa intaan meel la galeen bay dhaahdeen arab baanu arag wixii ku dhacay waa arkayseen yeshitiyaar baan cismaan cali ariel tv hargeysa.